ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba uu u fuulay sidii uu ugala hadli lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud heshiiska badda ee uu la saxiixday maamulka somalilan khudbad uu ka jeediyey meertada soddon iyo toddobaad ee shirka midowda afrika ayuu abiy axmed ku sheegay in madaxweynayaasha jabuuti yuganda iyo kenya uu u diray xasan sheekh maxamuud si ay u dhexdhexaadiyaan oo miiska wadahadalka ay iskugu keenaan balse ay ku guuldaraysteen arrintaasi sidoo kale abiy axmed waxa uu tilmaamay in si shakhsi ah uu qadka taleefanka ugula xidhiidray madaxweyne xasan sheikh maxamuud si uu u qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal taasoo hadda ugu dambayn tagtay shirka midooda afrika oo labada hoggaamiye ay khudbado iskugu jawaabeen wax qorsho ah kama lihin inaan dhibaato u geysano dariskeena soomaaliya ama xasilooni daro aan ka abuurno xitaa gobolka geeska afrika kadib markii heshiiska is afgaradka aan saxiixay waxaan sameeyay wax kasta oo aan awooday inaan la kulmo madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo si derisnimo a aan u wada hadalno laakiin ma aysan dhicin taasi waxaan walaalkeenna naga weyn madaxweyne ismaaciil cumar geele ka dalbanay inuuna kulansiiyo aniga iyo xasan sheikh si foolka fool ah haddana kuma guulaysan taasi sidoo kale waxaan ka codsaday musefeni iyo ruuto inay qabanqaabiyaan kulan kale dalka yuganda aniga iyo yu xasan sheikh oo aan isku haysano inaan nahay saaxiibo aada isagu wanaagsan haddana laguma guulaysan isku daygaas waxaan aaminsannahay inaan si hoose u wada hadli karno una xallin karno dhibaatada jirta annagoo keenin shirka midooda afrikahadalka abiy axmed ayaa yimid saacado kadib markii madaxweyne xasan sheikh oo ka hadlayay shir jaraa'id oo aada sabab uu ku qabtay uu shalay ku eedeeyay etoobiya inay doonayso inay qayb ka mid a dhulka soomaaliya ay xoog ku qaadato iyadoo heshiis dhinaca badda aa la sixxaatay maamulka la baxay somalilan madaxweynaha waxa uu sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga etoobiya ay ku sugan yihiin somalilan iyagoo ka shaqaynaya diyaarinta boobka badda taasoo ah daandaansi dagaal iyo ku xadgudub ay xukuumadda abi ku samaynayso madax bannaanida dhuuleed ee soomaaliya wuxuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eedeeyey ciidamada ammaanka etoobiya inay isku dayeen inay ka hor istaagaan inuu ka baxo hoteelka subaxnimadii sabtida taasoo ku qasabtay inuu ku safro kolonyada madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada